sameeyaan sida CK, Dirisil Cabdi, dad badan arrimaheena. Mar dhow video ne soo wada oo reaction aan ka bixinayo. Marka reaction sameeyneysid, waxaad u baahan tahay inaad haatatid muuqaal aad ka hadlaysid iyo muuqaal. Hadda ana waxaan ku tusayaa sida dadka u sameeyaan reactionka. Marka video aad ka hadlaysid, kadibna waxaan ku tusayaa kine masterka sida reaction aad u sameysanaysid. Waxaad u baahan tahay inaad marka hadalkaaga iyo video ana isi gudbin, macnaha la raacdid. Ana hadda ayaan ku Salaam tusayaa. alaykum taara meel walba adduunka ka joogtiin, waa ana Abshir ah. Kanaan ka daawanaysuna Abshir Official, kusoo dhawa muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo reaction. Reaction hadda mar badan daawatay, CK reaction kis daawatay. Reaction sida loo sameeyo muuqaalkeen ku saabsan yahay maanta. Daawasho wacan. Ahilmaami like, share, subscribe da asxaabta la wadaago waana muhiim. Sida aan u helno subscribe badan. Waadna ku maasan tahay muuqaalkan soo gadata aad daawanaysid. Peace. Okay, asxaabta, marka waxaad u baahan tahay inaad kicisid appka lagu magacaabo Kine Master. Kine Master markaad soo gasid, halkaas balaasta video ka sakinaysa dareynaysa. Video hadaa u dareynaysid Instagram ama TikTok ama YouTube. Hadda video waxaan wadnaa YouTube aan dareyreynaa. Kadibna waxaad soo gelinaysaa muuqaalka. Okay, waxay ku xiran tahay muuqaalka aad reaction ka bixinaysid. Hadaa rabta inaad weynaysid ama yareysid. Hadda ana waxaan muuqaalka reaction ka bixinaya inaa yaraya raba. Waxaan soo gelinayaa muuqaalka koo ani aan sameynayo. Muuqaalkaasina ma aha muuqaal dheer, waa muuqaal ani iska duubay. Aan soo gelinayaa muuqaalkan aan intro iska duubay, aan soo gelinayaa. Okay, reaction wax kalma ka bixira muuqaal ani sameeyay aa reaction ka bixira raba. Muuqaalkaas soo gelinaynaa. A few moments later. Okay, hadda waa muuqaalka reaction ka bixa muuqaalka aan sameynayo. Way hadda waxaan soo bixin gelinaynaa muuqaalka aan rabno inaan sameyno reaction ka. Waa soo gelinaysa. Waa muuqaalkan. Okay. Muuqaalka yareynaysa, waxa yareysan dhigaysa markaas adaa dooranaysid. Hadda halkaana dhigaysa dhinacaasa geynaysid. Okay, anaka halkaana ku dhaafaynaa. Okay, waxaad sameynaysaa bow grand. Ayaad u sameynaysaa. Bow grand iska dooro. Bow grand la ficiisi muuqaalka. Waxa yara blurr geli sida u aragtid. Inaa la facyaa fiirinaysa. Okay, saas markay tahay waxaad video tagaysa. Okay, saas markay tahay background dhinacan geynaysa ma video rabta inaad dhigto. Markaas video korsaar. Waxaan video ka been background la ficiisi. Okay, background halkan soo dhig, dhaxayaan isku aad meel la iska dhig. Okay, markaas blur wax ka bixi ka dhig ama kuli ku waxay. Okay, markaas aan sameysid background aad darta weynaynaysa. Hadda tusaale background ma u baahnayo hadaa rabta imakaa sameynaysid reaction. Okay, markaa saan sameysid oo ujeeda reaction dan lu shaa san wa maka hadalkaaga aad hadlaysid aad iska duubaysid iyo muqaalka oo hadlaysid ina ismooda mala rabo ina maka hadalka hadlaysid iyo muqaalka ina iskula socdaan waaya waa muhiim. Hadii ka inta hadalka dambeena muqaalka horeena
markaas reactionkaaga reaction fiican ma noqonayo. Waa muhiim inaad iskuul sentid, iyo waa muhiim inaad ka taxadirtid codkaaga muuqaalka iyo muuqaalka codkiisa inay kal weynaanin. Inaad yareysid muuqaalka oo codka oo muuqaalka codkiisa ama adi codkaaga ayaa dooranaysid, laakiin waa muhiim inaad yareysid muuqaalka codkiisa inaad dheereysid kaagaana aa wax yaraa yareysid sidee dadku u maqlaan waxaad reactionka bixinaysid. Halaan dambe iska jareynaa. Okay asxaabta, reaction kluusha waa intan, waa halahan yarka. A few moments later. Okay asxaabta, reaction kluusha waa intan, uma baahnid inaad juhdi badan gelisid, laakiin wuxuu dhib badan yahay marka idid gareynaysid taxadirka inaad badnaayo. Reaction kluusha waa intan, sida loo sameeyo waana kumaasan tahay daawashaa muuqaalkan nasu gasa aad daawatay. Adaa kaisha video aan like share subscribe da asxaabta la wadaag fikrada nolosha wadaag dhinaca commentska ama igu soo dir Instagramka. Waana kumaasan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. See you next time.